bismillaahi iraxmaani iraxiim wacaan saaxiibayaal halkani waa dhuuxa wararka qodobada ugu waaweyn tabinta xilligan ad daawo doontiin waxaa qeybka a kulamo xasaasiyo oo lagu go-aaminayo nuuca dagaal ee mar kale lagu qaadaya koxaha huwanta oo ka socda taliska go-jacada iyo sidoo kale magaalada oog waxyaabaha looga hadlayo waxaa qeybka ah dagaal mar kale oo militari ee somalilan ee u qorshaysa gobolka sool dhinacyada ka qaybgala iyo qodobada diiradda lagu saaray ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa wararka dhuuxa wararka kale ee daawod doontiin waxaa qeyb ka a dowladda federaalkiee soomaaliya oo mar kala bilowda guluf xooggan oo kooxda al-shabaab looga saaraya dalka iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ciidankii ugu badnaa ka sagootiya gudaha magaalada muqdisho haddaba halkii uu ku wajahan yihiin muxuuse yahay dagaalka loo cilaamiye kooxdaasi xilligan oo kii hore ka duwan qodobada iyo kuwo kale ayaanu faahfaahin doonaa goortan ee u diyaargarooba mar kale isku soo noqod wanaagsan waxaad kusoo dhawaataan qodobadii addaawateen iyo kuwo kale oo ayna tebintooda aan baqaadno kuusoo biir barteena youtube ee dhuuxa wararka haddiiada ka mid nahay n saaxiibada ku xiran oo subskribeka saara si ada u hesho wararkiia warbixinada aynu halkani ku tabino waa hagaaga haddii aynu ku bilowno waxaa taliska gooja cadieyay sidoo kale magaalada oog ka socda kulamo xasaasi oo yeelanayaan mas-uuliyiinta sarsare ee somalilan iyo saraakiisha hogaanka u hayso howlgalka ballaaran ee kooxaha huwanta looga saarayo gobolka sool kulamadan ayaa qaatay saacado badan waxaana lagu jaangoonaya nuoca dagaal ay mar kale somalilan u qorsheynayso gobolka sool iyo howlgal milatarikii ugu badnaa oo lagu fasaxaya deegaanadaasi iyadoo cashar lagu dhigi doono ciidanka huwanta isbahaysiga ah saraakiisha iyo simada iyo sidoo kale waxgaradka mas-uuliyiinta sarsare ee somalilan ee kulanka ku leh gooja cadde iyo oog ayaa waxay isla meel dhigayaan nuuca uu noqonaya dagaalkan qaabka loo galayo iyo qorshaha kaga degan puntland oo dhankeeda daandaansi ka wada gobolka nugaal ay sheegtay inay qayb ka ahaan doonto dagaalka gobolka sool oo mar hore deegaankaasi laga saaray ciidanka qaranka somalilan oo heegan ku jiro iyo kulamada xasaasiga ee ka socdo goojacaddo iyo oog ayaa kusoo aadaya xilli mar kale la filayo in howlgalma la tiri kii ugu xooganaa gobolka suul somalilan ay ku fasaxdo saraakiisha kala duwan oo taliyaha ciidanka milatariga somalilan uuqeyb uu ka yahay kulamadaan qaybta ka ah ayaa la tilmaamay in uu lagu jaangoynayo dagaal milateri oo ka awood badan kuwii hore islamarkaana si qorsheysan lagu soo afjarayo ciidamada howanta oo dagaalo culus lagu qaaday saacadihii ugu dambeeyey in lagu jaangoonayo in diirada lagu saaray ulmaaasdhanka kale shararkan xasaasiga ah ee ka socda deegaanadaas ayaa qeybka a sidii ay lagu dabaaldegi lahaa ciidamada kusugan goobaha hore ee furmaha ah id ytoak mayoo dolotsi ugu gogway weynaa kusoo bandhigi doono gobolka sool ciidanka qaranka somalilan kuwii ugu badnaa ayaa dhanka kale gudaha usoo galay gobolka sool oo laga soo sagootiya magaalada burco ee xarunta gobolka togner waxaana arintan kusoo aadeysaa kulamadan oo socdo iyo howlgalka militari ee awooda badan ee somalilan u diyaarisay s c c iyo hil harti oo wajahi doono mar kale dagaaladii ugu cusla abid ee gobolka sool ay kula kulmayaan dhinacyadan ayaa maalmihii dambe waxaa ku socday huwintaa dagaalo toosa iyo duqeymo goosgoosa taas oo dhankooda la wariyay in khasaare xooggan ay ka soo gaareen waxaana haatan barbar socdo kulamadan xooggan iyo ciidamadan lagu soo diray gobolka sool kuwii hore u joogana mar kale heegan buuxo la geliyey howlgalka milatary ee somalilan ee trodhowr jer hore ugu dhawaaqday ayaa kan ah mid ka duwan waxaana la filaya in awood ay kusoo gabangabeeyaan iskudayadii dhammaanba dhinacyada ku fashilmay dagaalkii ka socda gobolka sool ee howanta ah kala cararka iyo sidoo kale khilaafka dhexdooda ah ayaa mar kale somalilan u horseedi doono in guul ballaaran ciidamada qaranka ay kasoo hoyaan dhinacyada islamarkaana lagu bartilmaameysado goob kasa oo ay abaabul ka wadan shirarkan ay saraakiisha mas-uuliyiinta sarsare ee somalilan ay garwadeynka ka yihiin ayaa saacadihii ugu dambeeya kasocda og iyo goojacde waxaana la filayaa in bayaanada kasoo soxo mar kale lagu jeheeyo gobolka sool iyo guud ahaanba deegaanada kale ee ciidamada huwanta aruursiga ka wadan magaalada laas caanood iyo deegaanada ku xeeran ayaa haatan intooda badan gacanta ugu jirta ciidanka qaranka somalilan waxaana la filayaa shirarkan in kahor sideed y tobanka may lagu jaangooy doono howlgalkii milateri ee somalilan guud ahaan gobolka sool ay kaga saari laheyd ciidanka hoganta ah dabaaldega ied tobanka mey ayaa dhankiisa loo dejiyay qorshe ka duwan kuwii hore oo la filaya ciidamada qaranka in awood dheeraada iyo dabaaldego xoogan ay kusoo bandhigaan gobolkaasi waxaa sidoo kale qeyb ka ah kulamadani sidii dadka shacabka ah ay kaga nabadgeli lahaayeen hubka iyo sidoo kale dabaabaadka loo adeegsan doono kooxaha isbiirsiga ah ee nabada gobolka sool waxweyn udhibay saraakiisha mas-uuliyiinta sare ee somalilan ayaa isla meeldhigi doono howlgalkan oo ahaan doono mid ay kabadqabaan shacabka loona awood sheegto dhinacyada nabada gobolka sool dhibaalka weyn soo gaarsiiyey ee huwantaa isbahaysiga iyo magaca qabiil gobolkaasi kaga dagaalamayo akhbaaraadka wararka dambe ee dhuuxa ayaa idinkugu soo gudbin doonaa wixii kasoo baxa kulamadaas iyo dagaalka safka ballaaran ee somalilan u qorsheysay guud ahaan gobolka sool iyo deegaano ka tirsan gobolka nugaal oo dhaqdhaqaaq ay ka wadaan ciidanka maamulka majerteniya oo somalilan mar hore ay tilmaantay in ay tillaabo deg dega ka qaadi doonto haddii isan joojin faragelinta wararka dhuuxa qaybihiisii dhexe ayaa daawanayseen kusoo birbartana youtube oo kamid noqo saaxiibada ku xiran subaskribkana saar janaalka muuqaalkan usii shargaray saaiibadada markana dowlada federaalke somaaliya ayaa bilowda guluf kale oo xoogan oo kaduwan wejigii hore ee labaad ee dagaalka ka dhankaha al-shabaab ciidankii ugu badnaa ayaana laga sogootiyey deegaano iyo sidoo kale magaalada muqdisho ee caasimada dalka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu ka sogootiyey xerada jenaraal gorden magaalada muqdisho cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalo qaran oo ah ciidamadii lagu soo tababaray dalka eliterea ciidankan ayaa kaanbabaxay muqdisho waxayna ku biirayaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ee kooxda shabaab oo dalka looga xoreynayo madaxweynaha ayaa khudbad uu ka jeediyey ciidamada ku xusay in guulaha is-dabajoog ah ee ciidamada qalabka sida ay kasoo hooyeen furumaha dagaalka isagoo tilmaamay in dowladda aay isku barbarwado laba qorsho oo taariikhi ah qorshayaashan ayuu madaxweynuhu ku sheegay inay sahlayaan in gacanta lagu dhigo tiradii ugu badneed ee argixiso ah kadibna la dhiso ciidamo qaran iyado oo dagaalkana lasii laba jabaari doono khudbadaha madaxweynaha ayaa waxaa ku jirta dardaaran dhiirigelin iyo goobaabo waxaana uu sheegay in rajada dowladda iyo shacabka soomaaliyeed ay ka qabaan in ay dhammaystiraan halganka gabagabada ah in dalka looga xiray al-shabaabu meel wanaagsan marayo waxauu furay ciidamadan cusub ay ku biiraya dagaalka in ay ilaaliyaan habdhaqanka shuruucda ciidamada si loo xaqiijiyo kalsoonida iyo hiilka shacabka soomaaliyeed madaxweynaha ayaa waxa uu kulan gaara la qaatay dhanka kale saraakiisha ciidamada wuxuuna la wadaagay siday uga go-an tahay in dadka soomaaliyeed ay ka dulqaadaan cadowa carburiyey noloshooda isagoo soo bandhigay naftahornimada iyo geesiyada ay ku tilmaaman yihiin ciidamada xooga soomaaliyeed qaybahooda kala duwan sikastaba haatee soomaaliya haatan waxay ku jirtaa xaala dagaal waxaana qaybo badan oo kamid ah gobolada dalka kasoda hwlgala kahan kooxdashabaab iyadoo dhowaan si rasmiya u bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka a-sabaaboohaatan qybo kamidaaa asodaan madaxwene xasan sheh maxamuud waxaudhamaatay mudo hasana waxayna kusoo aadeysaa dhamaaditaanka halkiisa sano hore iyadoo dalkauku jira dagaal xoogan oo lagula dagaalamay kooxdaabaab degaana balaarana wejiga horee dagaalka lagala wareegay dhanka kalena waxaa barbar socdo la dagaalitaanka musuq maasuqa iyo wax kasta oo dhib ku ah dadka soomaaliyeed amniga magaalada muqdisho oo isbedel weyn uu ku yimid ayaa taariikhda lagu xuseya xasan sheekh maxamuud qaybkaa waxaana socda abaabul xoogan oo ka waji duwan sidii soomaaliya u ekaa jirta sanadyadii hore dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa laga filayaa isbedel yo dhinacyo badanah iyadoo oo kaashanayso saaxiibadeeda beesha caalamka waxayna haatan kooxdashabaab oo dagaal xoogan lagula jira ay wajahayaan caalad aada u daran maadaaba la joogteeyey weerada gaadmada ah duqeymaha iyo sidoo kale howlgalka ballaaran oo ciidanka qaranka soomaaliya ay ka wadaan deegaanada aadka u badan soomaaliya ayaa la filayaa in labada sane ee soo socota oo gudaha dalka ka hirgala sida ay tilmaameen madaxda soomaaliya isbedel dhinacyo ballaaran ah taas oo shacabka soomaaliyeed u horseedi doonto horumar iyo guulo weyn oo dalkeenna oo gaaro akhbaaraadka wararka dhuuxa xiligan inta ayaan kusoo gabagabanenaa khiyaaray waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena iyo warbixinada aynu halkani kusoo gudbino kusoo birbarteena youtube saaxiibadaadana la wadaag muuqaalkan warkaana mid lamidintaakulmi